Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan soo dhawaada kuna soo dhawow casharkeenii sideedaad ee koorsadeenii taxanaha ahayd ee JavaScript. Casharkii kan ka horeeyay waxaan ku soo baranay conditionska iyo shuruudaha sidaynu ugu xidhi lahayn koodhkeena inagoo adeegsanayna if, else if iyo else, kuwaas oo inaga caawinayay inaynu qaadano go'aano inta aynu ku guda jirno programmingkeena. Waxaynu soo sheegnay if, else, if iyo else sababta aynu u adeegsano iyo mid kasta xilliga aynu adeegsano. Fadlan haddii aadan daawan muuqaalkaas soo daawo casharkii kan ka horeeyay. Waxa aynu dhahnay marka aynu rabno inaynu ku xidhno shuruudo badan koodhkeena waxaynu adeegsanaynaa else if. Laakiin inaynu adeegsano else if markasta ama marar badan koodhkeena waxay ka dhigaysaa mid tiro badan oo aan nidaamsanayn. Saas darteed ayaa loo baahday in la helo wax koodhkeena ka dhigi kara nadiif si fududna loo akhrin karo, taasoo ah switch statement. Maantana waxaynu isla eegi doonaa casharkeena si faahfaahsan switch statement iyo qaabka aynu u isticmaalno. Marka sidii caadada ahayd aynu nimaadno code editorkeena, waxaynu soo kacsanaynaa browserkeena iyo consoleka. So marka koodhkeena ayaynu bilaabeynaa. Saa u jeedidba waxaynu dhahnay koodhkeenii hore ama casharkeenii hore markaynu rabno inaynu ku xidhno programkeena shuruudo ka badan ama cases badan oo kala duwan, sida markaynu scoorka u sameynaynay ardayda kii A noqonaya ama kii B noqonaya ama kii C noqonaya oo kale. Waxaynu dhahnay scoorka waxaa ka dhigtaa 60. Haddii if scoorka uu la mid yahay 90 iyo wixii ka weyn waxaynu dhahaynaa waa A. Kadib shuruuda labaad si aynu ugu xidhno waxaynu adeegsanaynay else if scoorku inuu leeyahay 75 waxaa ka dhigaysaa B. Else if again 50, else if saasaynu ku wadaynay ilaa inta aynu ka dhamaynayno dhammaan inta shuruud ee aan uga baahannahay koodhkeenu inuu soo print gareeyo. Marka waan iska comment garaynaynaa else if keena. Switchna aynu isla fiirino inagoo adeegsanayna tusaale yar oo fudud oo lamida keenay scoorka oo kale. Qofkii A score gareeyay ama A keenay aynu dhahno message yar waad fiican tahay oo kale, excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay oo kale. So waxaan leenahay let grade equal A. Kadib waxaynu qoraynaa switch, waxaynu furaynaa parentheses kuwa meesha aynu ku qoreyno conditionkeena ama waxa aynu rabno inaynu check garayno waxa uu yahay. So gradekeena ayaynu hadda rabnaa inaynu check garayno. Gradeka ayaynu ku qoraynaa bracketeska dhexdooda. Curly braces ayaynu furaynaa oo ah halka aynu ku qoreyno xaaladaha kala duwan ayaynu qiimeynayno. Marka switch aynu joogno waxaynu adeegsanaynaa case wax la dhaho. Marka caseka koowaad oo kale ama xaaladda koowaad markaan rabno inaan qorno waxaynu dhahaynaa case, kadibna magac ayaan rabnaa inaan u bixino. Quotation ayaan furaynaa, A ayaan leenahay, kadibna colon ayaan ku xidhaynaa. Taas waa caseka magaciisii. Marka case A waxaynu rabnaa in message laynoo soo print gareeyo markuu gradeku A noqdo. Waxaan leenahay console.log and excellent. Then break ayaynu qoraynaa. Breakga waxaynu u qoraynaa casekeenu halkaas ayuu ku egyahay case koowaad. Caseka labaad oo kale waxaan leenahay case, kadib quotation ayaan furaynaa B colon, kadib message ayaan soo print gareyn lahayn baynu qoraynaa console.log, very good. Kadib break ayaan leenahay. Caseka saddexaad sidoo kale casekeena waxaan leenahay quotation C colon, messageka ayaan qoraynaa console.log, break. Saas ayaan ku wadeynaa inta case ee aad u baahan tahay. Waxaynu haysanaa oo kale defaultigu wuxuu ku jiraa booskii else oo haddii caseskaas dhan la waayo midka la run garaynaya ama waxa lagu soo print garaynayo wuxuu noqonayaa defaultiga. So defaultigana waxaan message ayaan ku qoraynaa console.log invalid grade. Gradekaas wax jira maahan. So taasi waa syntaxka ama qaabka switch loo qoro. Switch markaan rabno inaynu qorno waxaynu adeegsanaynaa case, sidoo kale break, sidoo kale default. Qaabkaas ayaa loo qoraa switch syntaxkeeda. Marka aad fiirisid miyaysan ka qurux badnayn ama ka akhris fiicnayn, ka nidaamsanayn else if markaynu adeegsanaynay. Marka save ayaan leenahay. We got excellent. Hadda gradekeenu waa A. Like let's say C oo kale. Save dheh. Waxaynu helnay invalid grade. Sida hadda aynu haysano waa capital.
cause capital iyo maxaa la dhahaa laba kala gooniya loo akhrinayaa iyo lower case-ka iyo upper case-ka. So waxaynu ka dhigaynaa suppose upper case safe dheh, then waxaynu helnay good. Marka switch markaynu adeegsanayno waxa aynu rabno inaynu check garayno ama aynu u raadino waxa la mida ama waxa uu yahay, waxaynu ku qoraynaa parentheses-ka. Then JavaScript waxay fiirinaysaa inta case taalla iyadoo kasoo bilaabaysa meesha u sareysa ilaa iyo halka u hooseysa ilaa ay ka hesho value-ga ama qiimaha ku match garaynaya grade-keenu waxa uu hadda inoo hayo. So marka block by block yacni si case kastay fiirinaysaa. Marka ereyga break wuxuu u sheegayaa JavaScript inay joojiso inay check garayso marka ay hesho matchkii ama wixii qiimihii saxda ahaa. Then halkaas ayay ku joojinaysaa, qiimaha kaliya ayayna soo print garaynaysaa. Haddii aysan jirin wax cases oo match garaynaya grade-keena ama waxa aad rabtay inaad markaas check garaysid, waxa lagu soo print garaynayaa default block-ga. So waad fahantay ayaan filayaa. Ka soo qaad inaadan isticmaalin break-ga laftarkiisa, maxaa dhacaya? Taas waxay keenaysaa in JavaScript ay soo print garayso dhammaan waxa dhan cause lama siinin wax break-ga iyadoo ka bilaabaysa marka ay hesho matchka. Aynu tijaabino si tusaale ah iyagoo bilaab break-ga. Safe ayaan leenahay. Compiler-ka wuxuu ii sheegayaa inaan break ku daro. But I don't wanna. Waxaad u jeedaa in laga bilaabay case B kaasoo ah good. Cause kii horeeyay ma ku match garayn marka waa laga soo tegay. Then markuu helay kii ku match garaynayay grade-keena oo good ahaa kadib ma stop garaynin, wuu iska socday ilaayo defaultiga. Marka haddii aadan rabin oo si kasta u doonayn inaad soo print garaysid wixii intaas ka dambeeya, waa inaad break isticmaashaa. Ha hilmaamin inaad break isticmaashid haddii aadan u baahnayn inaad soo print garaysid wixii matchkaas ka hooseeya. Sida caadiga switch waxaynu u isticmaalnaa inaynu helno exact match ama qiimaha saxda ah ee uu leeyahay shardigeenu ama condition-keenu. Marka inta badan uma isticmaalno wixii possibility ama wixii ranges like nambarada oo kale 50 ilaa 60. Laakiin taas kama dhigna in aadan isticmaali karin. Tusaale ahaan haddii aad rabtid inaad isticmaashid inaad tijaabisid range inta u dhaxaysa 70 ilaa 80 oo kale ama score-keeni hadda oo kale aynu kusoo baranay else if. Waxaynu isticmaalnaa inaynu marka hore ka dhigno boolean like wixii comparison waxay u baahan yihiin ama wixii range waxay u baahan yihiin inay sax yihiin ama run yihiin inta iyo inta ma u dhaxaysaa hawa way u dhaxaysaa. So waxay noqonaysaa wax run ama beena. So iyadana waxaa jirta trick yar oo la isticmaalo si aad range-ga ugu soo saartid adigoo adeegsanaya switch. So score-keeni oo kale aan soo laabano. Waxaan leenahay let score equal 85 ka soo qaad. Then waxaan dhahaynaa switch kadibna waxaynu adeegsanaynaa true. Then waxaan leenahay case ka koowaad score-ku ma ka weyn yahay ama ma leeg yahay 90. Hadday tahay haa console log then break qaado intaas ku ekaysi haddaa heshid. And then case-ka labaad waxa weeyaan score-ku ma leeg yahay ama ma ka weyn yahay 75. Haddii uu leeg yahay waxaad dhahaysaa score-kaasi waa B. Then break case-ka saddexaad waxaan leenahay score-ku ma leeg yahay ama ka weyn yahay 50. Iyadana waxaan leenahay console log C. Break defaultigu wuxuu noqonayaa F. So safe ayaan leenahay. C waxaynu helnay B. Haddii aan true-ga ka saaro ka waran waxaynu helnay F. Sababtuna waxa weeyaan marka aynu leenahay score ama score aynu meesha ku qoreyno qiimaha score-ku inuu hayo waxa weeyaan 85 kaasoo ah number. Markaas switch waxay sameynaysaa inay numberka 85 la barbar dhigto like score kuma leeg yahay ama ka weyn yahay 90. Waxay dhahaysaa false. Falsigaas ama beentaas ay qoranaysaa. Case-ka labaadna 85 ma ka weyn yahay 75 haa waa ka weyn yahay true ayaan helaynaa. Case-ka saddexaadna score-ka 50 waa ka weyn yahay run ayaan helaynaa sidoo kale. So marka boolean-kii waxay la barbar dhigaysaa numberka 85. Taas waxay ka dhigan tahay inuunu numberku la mid ahayn ama match garaynayn wax run iyo beena. Taas waxay keenaysaa intaas midna inuusan match garayn
saas darteed waxaa laynoo soo print gareeyay default wankii oo ah haddii caseki la waayo in f layna siiyo. That's why aynu f u helnay. saas darteed marka aynu rabno inaynu rangeska tijaabino iyo waxa true and false-ga waa inaynu true isticmaalnaa halkii aynu score-ka oo numberka saxda ah aynu meesha ku qori lahayn. So hadda true markaynu ka dhignay waxaynu helnay qiimaha saxda ah. So waxaa is leedahay switch statement markee ayaan isticmaali karaa. Switch statement waxaad adeegsan kartaa marka aad rabtid hal variable ama hal condition inaad la barbar dhigtid qiimayaal kala duwan. Tusaale ahaan markaynu hadda qiimaheena grade-ka ka dhigaynay A, B, C, I, D iyo wixii lamida. Iyo marka aad rabto inaad koodhkaaga ka dhigatid mid nadiifa oo habaysan si aad si fudud ugu akhridid. oo aadan doonayn if else inaad isticmaashid waayo if else waxaa laga yaabaa marmarka qaar oo condition badan qoraysid if else inay noqoto wax isku dhexyaacsan. goorta aadan u baahnayn inaad isticmaashid switch statement waxa weeyaan haddii ay shuruudu adag yihiin ama ay ku xidhan tahay variable kala duwan iyadoo lala barbardhigayo qiimayaal kala duwan. xaaladaas waxay ku fiican tahay inaad isticmaasho if else. marka si fudud waxaan leenahay switch waxay ku fiican tahay marka aad haysatid doorashooyin cad oo cayiman halka if else-na ay ku fiican tahay xaaladaha complexka ah oo isku dhafan iyo variableska kala duwan. So waxaan filayaa inaad fahantay switch waxa ay tahay waxaynu dhahnay switch waxaa loo adeegsadaa inaynu isla barbar dhigno value iyo cases kala duwan inagoo isticmaaleyna case iyo breakgaas oo ah mid inaga ilaalinaya inaynu koodhkeena soo print gareyno iyadoon loo baahnayn oo haddii la helo qiimihii aad raadinaysid halkaas lagu joojiyo. defaultigana waxaynu u adeegsanaa haddii casekeena la waayo in kaas la rangareeyo. waxaynu dhahnay switch true waxaynu isticmaalnaa marka aynu range samaynayno. sidoo kale waxaynu soo sheegnay markaynu switch isticmaali karno iyo markaynu if else isticmaali karno. waana iga intaas casharkeeni maanta. haddii uu noqday casharkan mid ku anfacaya fadlan like saar, subscribe dheh, channelkaygana kusoo biir. waana ku mahadsantahay daawashadaada. inta aynu ka kulmeyno casharka kan xiga waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum.